degmaday hadii aan dhahay dhalinyarada degmada waa inaynu kala shaqeynaa dhalinyarada degmooyinka kale sugida amniga amniga caasimada oo sugmana waa inuu dalko idil amaankiisu wada sugmee yaa noo xil saarayna axya wadani isxilqaanka noo xil saaray walaale qori maan qaadanayna maya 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 kandariiska iyo qoriga u qaatay ayaan kala shaqeynaynaa saldhigyada degmooyinka ee dhalinyarada degmada inay isku xirnaadaan ayuu ka wadaa waad garatay waad garatay waadna garasho dheer tahay shacab aan xogta cadowgooda soo wargelin laamaha ammaanka hurdo kuma leedaan soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashadeen urur ku dooda xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYAO hay'adda CCA.